ciidanka kumaandooska xoog dalka ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud halkaas oo la sheegay inay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu fuliyeen dhulhooda oo ku yaala deegaanka Caliseer oo ku dhawaad 20 kilometer dhanka bari ka xiga deegaanka Al-Hareeri ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyay kadib markii ay heleen xog ku saabsan in deegaanka Caliseer isku aruursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay weerar u fuliyaan waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Caliseer oo sidoo kalena howlgal ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab walowsan faahfaahin rasmi ah ayse ka bixin tirada rasmiga ah ee howlgalkaasi ay ku dileen Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ka geystay degmada Galcad iyo deegaanada hoostaga halkaas oo ka mid ah goobaha ciidamada dawladda kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo 10 sano ah ay maamulayeen macmal moogtay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahabka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo daba macmal boo xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla